قرن يا عاصمت يا علن جيرات متلايا هي وحتاغي انو مر ادق يا قرن بالمتليا كو لكنيس اد هيسان ضيحو يغو مل ممتليا ميا علي علي فديا كده waxaan ogeyn hooyadu idbin doonto cunugi xumaada fi wanaagsan ay cunugeeda ahaan doono ma aha qofka fanaanka ah inay shacabku hoggaamiyaan waa sax komitiskiisa ama komitidiisa waa sax oo inuu fanaanku shacabka isagu hoggaamiyaa bu ka wada dhalinyaro u soo qortay komiti calaasan u soo qortay assalaamu alaykum raxmatullahi ta'ala wa barakatuh bal aad baan idii salaamayaa shitaak iska naara xiin baan idigu soo galay irbad anoo maqiiqan bal assalaamu alaykum ma ka jiraada like ta saara like tu salaanta badigay gudoontiin weeye waana ku maasatiin waqtigiina qaaliga intaas kadib adduunka inuu nolol maxaalagtii ku laaban wax biyaabo badan ba 4 ciishaan maqlaa aan maqna i dhaafay gurowada xintantiyo xamarta walba noocaasa am xariga ila yeele nabaday gulo jeefsade jaarka aanu hayba xaqdii dhaama walaalnimadiisiyo maxaygiisa adeeg alaad kaat hadaba wixii inta ka dabeeyay laba fanaan ba madaxa isla galay waa Khalid Kamil iyo fanaanka dayax danuushe muqaal ayaan bartay dugla wadaagi doona hadalka dayax danuushe uu tabinayo ama falcelintiisaas waxa la soo hoos dhigay muqaalka barta bad ku arki dootaan Khalid Kamil baa la soo hoos dhigay balse intaan inta u gudbin page-ka markad gasho Khalid Kamil ma hada wak dayax danuushe markad gasho waxa arkaysa warqadaas adalka ugu jeedaan oo ah Khalid Kamil hordhiciid yahay oo macnaheedu ay tahay fanaankay ku socota wuxuu yiri hadalkaaga macna saas u weyn kuma fadhiyo cid leh jawaabta hadalkaygana ma tihid oo kuma ba aqaan ba gabigaaga ba oo sadii Khalid Kamil xagga sare ku soo qaray way maba yaqaan ba maba ku aqaan bid way Soomaalanta aad isleedahay difaac balse aad muhiimad uga hesho shalay ayada ku soo ciishay oo ku soo ciilay anaana ku soo dhaweeyay markay shalay ku soo ciireen taaxtad mushagaarigiisa cid walba ku soo qaaday waa soo dhaweey maba ku aqaan bu haddana yiri waan ku qaadanay inuu magaciisa soo qaatay haddana wuxuu yiri dad way iskaranaya laakiin xamaasada halkaas isla gaaray in la istafiro laakiin u traffic-ga shil cabri hadaan hayn ugu kama gagabanaya waa taqaana waa sax taa cid isku ma hayso laakiin maxaa colaada inta la keenay oo mid suudiin mudan bal waxaan doonayaa inaan muqaalkaas wada daawano in wada dhageysano bal sida uu u hadlayo iyo hadaladiisaas kade waxaan ogeyn hooyadu idbin doonto cunugi xumaada fi wanaagsan ay cunugeeda ahaan doono waxaan cidna soo bixiday kartaa yaacni macaan waa arkaa dadkuna waa arkaan adiguna waa aragtaa qaran iyo caasimad iyo calan jira matalayaan ahay marka waxaas waxba iga ma dhibaan adiga iyo Khalid Kamil laba fanaanaatiin dagaalkiina maxaa sababa aniga iyo Khalid Kamil isba horta dagaal oo waxba difaac islahaa anigana waxa uu difaacayo baanan u garanayn inay wixiisi yihiin baa Soomaaliland marka ay tahay horta Soomaaliland aniga yacni wax oo hadda gaar ah oo xumaan aan dhig kar ma aha dar ay ku jiro ee fakarada yacni asaasa qahwato waxaan ila iska dhaxay si aad Soomaalida kale ugu darsoontaa la leeyahay Soomaali ama xaraa iga maaragtay dhaw ama iga wanaagsan marka bal dareenkaaga fanaanimo iyo sidaa u aragtaa arintaas nalawada walaahi horta heestaasi lama dhihi karo hees oo fanaaniintu waa wada heesaan waa wax laga xishoodo waa wax qof Soomaaliye ma taqaan ama dhig Soomaaliye uu ku jiro wuxuu ku hadlo ama ma taqaan meel la soo istaaga ma ahan waliba fanaan Soomaaliyada waa wax laga xishoodo ma aragtaa erayo maanta ay qof damiir Soomaaliyeed uu ku jiro intuu meel la soo istaaga uu ku heesi karo ma aha marka ma aha wax wanaagsan marka fikirkan ka qabo ma aha hees jirta ma aha fanaaniin simbol galay Muqdisho loogu soo dhaweeyay fikirkiis aragtay ka soo muuqday marka Muqdisho waa meel noocee ah Muqdisho waa hooyaduna ma aragtaa carruur badan bay dhashaa waa kala dabci duwan yihiin waa kala dhaqan duwan yihiin hooyadu carruur badan bay dhashaa hooyada qaar baan ilaahay u wada basiinin cidii ilaahay wax siiyo inba wax badan dhala hooyo waa hooyo haa carruur badanna way dhashaa ujeeddada haye kala hadal duwan yihiin marka dee Muqdisho waa hooyadii waa la yimaadaa ayadu mar walbaba hooyada dadku waa soo dhaweysaa hooyada inay ma idbisamiya maado waa idbisaa marka dee waanay taqaanaa sida loo idbiyo ilaa hooyo lama faraysay carruurteedu kala idbin lahayd kii xumaado iyo kii wanaagsan marka dee waxaan ogeyn hooyadu idbin doonto cunugi xumaada kii wanaagsan ay cunugeeda ahaan doono waxa jiray
waxyaabaha adiga ku muuqanayay oo dad badan aysan u muuqanayn maxay ahaayeen wallahi day waxaaba sida caadiga ah marka laga hadlo ase fan markii laga hadlo sharafti fanka lagu yaqaan maanta iyo sinji Soomaali ahaan sida lagu yaqaan markii laga hadlo hadda wax kale oo muuqan karo oo aanan يعني وح لقى يقيق سيوده واي مي وح كلا أجار وحدا أو منطقة أنا وح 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 حلو بام موضوع وح منك سمع موقع نمعانو أمان سود وين وح شيء اللي سوق كاتري هي سوق كاتري أنا عندي سوق كاتري كرتة يعني نمع واركا ده كنا واركان هذا كنا واركتا لكن أنا كان نم وينو ماركا خرن يا عاصمة يا علن شراء مثلا يعني هاي مركا واحد سوا حبيبي ما دبان هذا كي خالد كامل لفن وحتاجي أنا ما هذا يقرن بالمثلا كو لكنيس اد سايسان ضيحو يغو مل ما متليان ميا علي علي فريا معناها عاد نين وليبا فكر كي سي اركتي سين لا قاتو ربا بالخالد كامل نو وان دي لو داك دونا اسنا قرال و كغه سو جواي بيج كيسا لكن و خو ضيح د نور شاهد ليس كا اوكسن كرا هويد عرر بدن بيدشا كلا هادل دوانادا كلا فكر دوانادا ها و كلا هادل دوانادان و كلا فكر دوانادان صح ميانا هين إن هذا الكيف فكر كله كله دونا ليسكو قدريو هذا هو إيشن عيار على شيء مدي عسكري دوناي مدي اختار نقضي مدي معلن نقضي مدي فنان نقضي مدي توج نقضي معناها شنتو من توج وضع الرعام با شنتو من اختارك وضع الرعام با شنتو من عسكري وضع النقضان با ومه وحوي وحدك ساعة إمك أبياش وحب يوالد وحب ذنب يسوي فهم يعني وبتكلم مركه هرا waxa ka saa shan ciyaala uu dhalayaa shan tabu uu ku darayaa nayrs barawriyo taaydu ba baratay dhaqtarnimadaadna barab uu koornay laakiin waalintu waxay ogaadeen ubadkooda soo yara qiimeeyaan ama choice kii siiyaan xurriyadii siiyaan waxa doonaysaa adigu maxaa doonaysaa baratad ku naagsanti ha laakiin aynu wada gabigeena wada askar noqono odagii askari aha anigana qori qaato waxa qorux badan in fikirka la isku qadariyo la isku ixtiraamo walaalnimadana aan lagu lumin marka مهم معها إن مر والبسيط على إسقاطها هذا شلي الصومالي وين مدودي كورمان مدونة لحدانك لجوايا دي ندي بهذا تعصي إذا دمين مت هذي واحد عضينا إسا إن الصومالي يدو سيدع كلا حد سيدع يدو كلا حد إن إسا إسقاط نقطعي وين مدوبين هذا يسفهم وين سيدع كلا نقطعنا وحوي إن مر والبون الصومالي يهين كل فكر نقطعي هذا إسا إسقاط نقطعنا يهين Soomaali isku fikir noqotay Soomaalnimadu waa muqaddas waa wax weeye waa jinsiyadeedii cid uga ma tagayo cid waxaan ahay uga ma nacayo cid waxaan ahay uma dhigayo no waayo waxaan ahay shakhsi iman nacsiin karo uma deyn karo waa shaarkiga cid uga ma bixi karo waay de walidnimo laakiin waxa muhiim ah fikirkayga qasab ku qaado Soomaalidu waxa fikir kale yado isku ma qadariso horena waan u sheegay haddana waan idin sheegaya marka bar waxaan doonayaa marka barta kaga imaado waxaan la isku hayaa wax kale ma aha sida anigu aan u fikirayo mid walba waan aniga tayda ila raacda hadaba bar fanaanka Khalid Kamil ayaa sidoo kale isaguna page-kiisa waxa uu soo dhigay qoraal wuxuu yiri Khalid Kamil ma aha qofka fanaanka ah in ay shacabku hoggaamiyaan ma aha qofka fanaanka ah إن شعبك هو جاميان وصح كوميتيس كيس أما كوميتيديس وصح وإنه فنانك وشعبك سجوا هو جامي أبوك وضع لأن يرى أصاق قرطي كوميتيا علشان أصاق قرطي أي عقدة وقوق عادي ونص أفلاجادي يي دتك غير سومان لأن ضيحت النش تحسنا واحد موتشنا يسا ما نجاب نمو كان ما نجاب أنا هذا ما جاب أنا ما جاب هذا ما وحين بقى أنا هديك وضع fikr fiican hadaan nasoo istaago dhibaato marka waxa ay gabadha ka wada arkayna in dayax dad nurshe shuu soo dhajistay komitee wax loogu qoray cid u hadashay oo shuugiisa Soomaaliland baasaboorta ma jirin markaas isaguna dayax wuxuu soo qaato dayax dad nurshe soo qaatay Khalid waqtigii shuugiisa oo imka bil ka soo wareegay bal hadaba fanaaniintu waa walaalo way is qabtaan waxan shil faneed balayada cabirka waan saaraya مكن عبرك صارنا حكم كين السينينا لكن إذا كو حتين مخراتي يا شبهتين أنا أقول ما حنهاي شل عبريه ما حد أركس عن ذوكو يا قلدنا بل وحلو بهي مخراتي البل لو بهي شل كامر كود عيا أركي وحن بقول لسعتي عدي أنت لسعتي ونقرية مخراتي يا شا صار شيء يا قلدن يا سيس أحسن